war degdeg ah madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu dhexdhexaadinayo oo isku keenayo nabad iyo wanaagna dhexdooda ka dhalinayo oo uu heshiisiinayo madaxweynaha Masar Abdel Fattah al-Sisi iyo ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed Ali waxna uu ka geysanayo xaaladda ay labada wadan isku khilaafsan yihiin ee biyaha Niilka. And I hear you have a strong leader in Ethiopia too. I don't know him as well as I know you, but he's a strong guy. And I'm going to try bringing the two of you together, see if we can make a deal. I appreciate that. Trump Mareykan oo shirweynihii dhaqaalaha adduunka ee galabta ka dhacay Davos ee Switzerland kadib kulan la qaatay madaxweynaha Masar Abdel Fattah al-Sisi ayuu madaxweynaha Masar al-Sisi waxa uu si cabash ahaan ugu waramay xaaladda biyaha Niilka isagoo uga mahad celiyay warqadii uu dhawaan xaaladaas ka soo saaray Trump ee uu kula hadlayay dalka Masar kuna sheegayay in biyaha Niilka la wada leeyahay oo dal kaliya aynu afduubnaanaynin. Trump Mareykan oo si toos ah uga hadlay xaaladda biyaha Niilka waxa uu ku sheegay biyo xidhanka Ethiopia ee dhawaanta xadhiga laga jaray inuu ku jiro biyo xidhanada ugu waaweyn adduunka yahayna kan ugu weyn qaaradda Afrika. waa biyo xidhan aad u weyn oo dawladda Mareykanka lafteeda ayuu sheegay in xilligii hore uu aqalka cad joogay waa Trump wax ka geysteen oo ay dhaqaale ku dartay dawladda Mareykanka dhismaha biyo xidhanka webiga Abay ee Ethiopia ka samaysay biyaha Niilka. Trump Mareykan waxa uu ku sheegay biyo xidhanka Ethiopia inuu yahay mid halis ku ah amniga gobolka, khatar weyn ka dhalan karto khilaafka labada dal ee uu dhalinayo biyo xidhankani. aad buu uga dariyay xaaladda biyo xidhanka iyo khilaafaadka ka dhalan kara. ugu dambeynna waxa uu si gaaban u sheegay inuu isku keenayo labada hogaamiye Abdel Fattah al-Sisi Masar iyo ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed Ali. waxa xusid mudan in Trump Mareykan uu fadhigan si weyn ugu amaanay ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed Ali kuna tilmaamay nin adag iyo hogaamiye bir ah. sidaas oo kalena waxa uu ku sheegay Abdel Fattah al-Sisi isna inuu yahay nin adag. waxa uu si gaaban u yiri laba nin oo waxa tiin adag. madaxweynaha Masar hadda tahay nin adag ba tahay halkaas Ethiopia hogaamiyaheeda ra'iisul wasaaraheedu waa nin adag oo bir ah isaguna laba nin oo fiican oo adag ba tihiin. waan idin wada hadashiinaya iskuna daya inay idin kulansiiyo xaaladda biyaha Niilkana. xaaladda biyaha Niilka iyo biyo xidhanka Ethiopia ba khatarta ka dhalan karta. waynu wada xalinaynaa oo go'aano ayaan ka gaadhaynaa. Very much. They're talking about the dam that's been built in Ethiopia. It's one of the largest dams in the world, the largest dam in Africa, but it's one of the largest dams anywhere in the world. It was financed by the United States, and it basically blocks the Nile River. You know, when I think of Egypt, I think about the Nile more than any other place, in all fairness, but it goes through Ethiopia. And a dam was built, a very big one, very, very big one, massive. And it was something that should have been talked about a long time ago when they were building it or financing it. So I got involved at the end of my first term, and I was going to have a deal. We were going to have pretty close to a deal. Then we had a rigged election, and I left, and of course Biden didn't know anything about it because he didn't know he was alive. And here I come back, and it's become a very dangerous issue, the dam. And I'll see if I can get that back on track. We were all set to make a deal. We're going to do a joint venture of sorts, and it would have been good. I think it would have been good for both. But it's a dangerous thing. They built a dam where somebody's not getting the water that they are supposed to get and that they've gotten for a million years, and all of a sudden the water flow is blocked by a very massive dam. I wouldn't be happy about it. And you have a very strong leader in the president, and I hear you have a strong leader in Ethiopia too. I don't know him as well as I know you, but he's a strong guy. And I'm going to try bringing the two of you together, see if we can make a deal. We'll be able to do something about the dam. The dam's a big problem, but we'll be able to do something. Most importantly, great leader, great guy, and we're there for each other. We've known each other right